wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay tababar ku saabsan ka hortaga guurka lagu qasbo dumarka ayaa waxa ay ku soo gabagabeysay magaalada Muqdisho sida ay ku soo warramayso wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo waranta Zainab Maxamed Aadan. Tababarkan ayaa ahaa mid ku saabsan ka hortaga guurka qasabka, waxaana soo qabanqaabiyey wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya iyadoona ay ka soo qayb galeen ururada dhalinyarada, culimaadiin, waxgarad iyo qaar ka mid ah ardayda jaamacadaha. Tababarkan ayaa looga hadlayay dhibaatooyinka uu sababo guurka degdeg ah ee qasabka. Qaar ka mid ah gabdhihii ka soo qayb galay tababarka ayaa halkaasi ka hadlay iyagoona xusayn gabdhaha yaryar ay dib ku qabaan guurka degdeg ah ee lagu qasbo. Wasaaradda dhalinyarada iyo sportska ay noo qabteen barnaamij aad u qiimo badan oo fokus ka saaraya haweenka, kaasoo ah forced marriage, guurka qasabka ah. Guurka qasabkaasi wada ognahay badanaa waxa uu ku dhacaa oo dhibaatada ugu badan ay kaga timaadaa waa haweenka. Saamiyahan, haddii aan ka jawaabo faa'iidooyinkan maanta kala kulmay, waxaa ka mid ah kow, horta inaan bartay caqabada ugu badan, dhibaatada ugu badan, cidda ay ku dhacayso iyo halka ay ka imanayso. Doodii aan wadaagnay dhalinyarada ka soo qayb gashay halkani wuxuu ahaa barnaamij xiiso badan oo runtii u baahan in sidan oo kale loo wacyigeliyo. Guurka qasabka ah waxyaabaha ka dhalan kara, maxaa yeelay guurka qasabka ah wuxuu fududeeyaa furinka in labada qof ay kala tagaan. Waxaa markaasi ka soo horjeeda haddii la yareeyo guurka qasabka, waxaa yaraanayo furinka. Qof kastaba hadduu dooqiisii u keensado, qof kastaba hadduu u keensado waa kaa helay iyo waan ku jeclahay iyo waxyaabahaas oo kale meesha imaado iyo dareen jecelnimo ee dadkani isguursadaan, waxaa aad u yaraanaya in furinka. Ugu dambeyntii waxaa tababarka soo xiray agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo tababarada ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Cali Sheekh Xaamud, waxa uuna waalidiinta Soomaaliyeed kula dardaarmay in dhalinyaradooda aysan ku qasbin guurka. Waxa wax qasba ama wax dedejiya waa waalidka, laakiin dadkii la qasbayay hadda la keen meeshaan, dadkii la qasbayay ama gabar ahaata ama wiil ahaata ayaa halkaa fadhiyay. Marka waa ka rahal gelnaa dadkii la rabay in loo sheego barnaamijkan ma loo yeerin, laakiin insha allah barnaamij xigaa loogu yeeri doonaa. Laakiin idinka fariin baa idin faraynaa ka wasaarad ahaan inaad ka wacyigelisaan hooyada iyo aabbaha. Marka hore ayaga aad ka bilowdid ood xaqiiqada aad taabsisid. Qasab maahan adiga inay kugu timaado, ha sugin. Adigu wiil aad keeni doontid ma ahayn, laakiin balshad inaad tiraahdo hooyo iyo aabba inaad iqasabtid maahan. Gabadha keliya in la qasbaayo maahan, wiilkaa laga yaabaa gabadh uusan rabin in lagu qasbo. Gabadh uusan kaysan liira gabadha waryartaada dhashay guurso, gabar kalena ma guursanayso, wiilka naftiisa ku imaanaysaa maahan, gabadha keliya maahan. Ama isagoo waxbarasho rabo inuu sii wato in la yiraahdo waxbarashadaadi waxaa maaqaani waxaad dhashay rabaa inaan arkay guurso in la yiraahdo, marka labada dhan bay ku imaanaysaa. Marka annaga labada dhan baan isku soo qaadaynaa in waalidiinta laga dhaadhiciyo, ama habaryarta ama eedooyinka ama yeeyada ama noocay rabta noqoto, in qof waliba mas-uul uu ka qaado inaanu fiicnayn guurka qasabka ah. Zainab Xaado, Somali Cable, magaalada Muqdisho.